waxaan wadaagsan xaqiiqad sidooska nolosha socotay meel kasta joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warbixinada xogga caalamka iyo diblomaasiyadda ee degal kasta marka ku horeysa saaxiibyaal inta ay socoto warbixintan waxaan idinka raali gelinaynaa rashka la ridayo qeyladiisa ee sanadka cusub warbixintan waxaan ku soo gudbin doonaa dalka liibiya oo jartay markii ugu dambeeyey ee maraakiibta israa'iil ee mediterraneanka kadib markii maraakiibta israa'iil hore looga jaray inay adeegsadaan badda casi iyo cawaaqibka inta ay leegtahay dharbaxada cusub ee ka timid dalka liibiya ee ku yeelanayso maraakiibta israa'iil iyadoo ay weheliyaan dharbaxooyin kale oo la filayo inay qaadaan waddamada tunuusiya aljeeriya iyo marooko iyo macluumaad kale u diyaar garooba dalka liibiya ayaa ku dhawaaqday go'aan cusubi oo dharbaxo kusii noqonaya israa'iil iyadoo jaraysa maraykanka ugu dambeeyey ee maraakiibta ka cararaya weerarada xuutiyiinta ee israa'iil khataraha amniga ayaa kusii badanaya meel ku dhow badda cas iyadoay sii kordhayaan weerarada lala beegsanayo maraakiibta kusii jeeda israa'iil iyadoo maraakiib badan oo kusii jeeday lagu qasbay inay beddelaan jidkooda oo ay maraan waddooyin dhaadheer oo ah waddada ee koonfurta afrika iyagoo sii maraya badda mediterraneanka goobtan waxay noqotay mid aad u dhib badan maraakiibta israa'iil tan iyo markii hanjabaad sare ee ka soo baxday kaaliyaha ee sudwaha ilaalada kacaanka ee iiraan maxamed raaza isagoo sheegay in la xidhi doono mediterraneanka haddii dembiyada maraykanka iyo israa'iil ee khaza ay sii socdaan dareenkoo dhan iyo u sii jeestay dalkii liibiya iyadoo la filayo inay u dhaqaaqdo sidii ay u xanibi lahayd maraykanka maraakiibta israa'iil ee maraa xeebteeda horteeda iyadoo go'aanka looga hortegayay maraakiibta israa'iil ee badda mediterraneanka aysan ku koobnayn keliya dalka liibiya waxaa kor u kacay codsiyada ee baarlamaanka ee tunuusiya iyo sidoo kale dalka aljeeriya oo ku baaqaya in dowladoodu ay qaadato tallaabooyin adag oo ka dhana israa'iil iyadoo maamulka liibiya uu ku dhawaaqay mowqif adag oo ku cambaaraynayo gardarrada ka dhanka khaza iyo xasuuqa sii kordhaya dembiyada iyo xasuuqa israa'iil ee ka geysatay khaza ayaa la kulantay cambaarin baahsan shacabka liibiya iyo dowladdooda iyo baaqiyo loogu baaqayo caalamka inuu qaato mowqif midaysan oo lagu diidayo gardarrada safiirka dalka liibiya ee u fadhiya netherland saciid saalax ayaa shaaca ka qaaday 22-kii diseembar in dalkiisa oo kaashanaya waddamada kale uu dacwad ka dhana israa'iil u gudbiyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda warbixinada ayaa sheegay in dalka liibiya dekedaheeda ay u diiday inay soo galaan maraakiibta ee booqanaya dekedaha israa'iil oo ay ku jiraan kuwa shidaalka qaada tallaabada cusub ee caanka ee dalka liibiya waxay ka timi ergiga liibiya ee shirka ururka iskaashiga islaamka xasan barkhuud kaasoo xaqiijiyey inay degelyahanada liibiya diyaar u yihiin inay galaan mariga khaza oo ay ka barbar dagaalamaan falastiiniinta barkhuudi ayaa ku hanjabay in dhammaan hubka liibiya la keeni doono khaza wuxuuna raaciyey waxaanu leenahay degelyahanno iyo taabarayaal haddii ay jirto hab lagu furto xuduudaha ha soo galaan khaza aniga iyo mas-uul ka ah 26-kii oktoobar baarlamaanka liibiya wuxuu ku baaqay safiirada waddamada taageera israa'iil inay ka baxaan dalka liibiya si degdega iyagoo ka soo horjeeda mowqifka dalalkooda ee lagu taageerayo dagaalka khaza baaqiyada liibiya ee dowladda lagu baaqayo inay isticmaasho hubka saliidda si ay ugu cadaadiso israa'iil ayaa kordhay dadka caanka ee liibiya 7-kii oktoobar shirkadda gaaska ee liibiya ee maledato oo ku taalla magaalada sawiya ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso gaaska loo dhoofiyo talyaaniga iyadoo laga soo horjeedo mowqifka waddamada reer galbeedka ee ku saabsan gardarrada ka dhanka khaza dhankiisa madaxa golaha madaxweyne ee dalka liibiya ayaa ku dhawaaqay inuu diiday in la barakiciyo dadka degan khaza iyo khataraha ay ku leedahay bini'aadamnimada amniga qaranka ee carabta iyo sidoo kale liibiya sannadii lasoo dhaafay talaafiif waxay ku eedaysay kooxaha liibiya in hub sharci darro ah ay soo geliyeen khaza iyadoo dhowaan liibiya ay sii daysay 4 xubnood oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa xamaas oo ay ku xidhay eedeymo in hub sharci darro ah ay soo geliyeen marinka khaza waxaa xusid mudan in 2008 iyo 2010 ay doomaha israa'iil qabteen maraakiib liibiyaana oo ku sii jeeday khaza kana hor istaagtay in gargaar bini'aadanimo ay geeyaan marinka khaza go'aanka cusub ee ka soo baxay dalka liibiya iyo naqaska uu kusii dhejiyey maraakiibta ee israa'iil israa'iil iyo nafteeda iyo xulfadeeda gelisay xaalad cakiran iyadoo si isdaba jooga loo beegsaday maraakiibta ee israa'iil xidhiirka lale oo ay beegsadeen xuutiinta yeman taasoo jawaab u ah gardarrada israa'iil ee khaza hawlgalkii ugu horreeyay ee lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta ayay bilaabeen xuutiyiintu 19-kii bisha Noofeembar markaas oo xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in gacanta ay ku dhigeen markabka kalakisto iyadoo la geeyey xeebaha yeman laguna xidhay shaqaalaha saarnaa oo ka koobnaa 25 qof
halkaas waxa xigay weeraro isdaba joog ay fuliyeen diyaarada aysan cid wadin iyo sidoo kale gantaalada ee kooxda xudeynta Mareykanka Babul Mandab oo mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee dhinaca badaha dunida. Dhacdooyinkan ayaa ku qasbay shirkadaha waaweyn ee maraakiibta inay joojiyaan socdaalkooda badda ama ay beddelaan habka maraakiibtooda ay u socdaan, iyagoo ka fogaanaya badda Cas iyo kanaalka Suez si ay ugu leexdaan cirifka koonfureed ee Afrika. Waddada cusubi ayaa kordhisay masaafada in ka badan 13,000 oo kilomitir, masaafada safarka ee maraakiibta, iyadoo waqtiga safarka uu kordhay inta u dhaxaysa 10 ilaa 14 maalmood, taasoo keenaysa in kor loo qaado qiimaha badeecadaha. Sida laga soo xigtay falanqayn ay daabacday madasha maraakiibta caalamiga ee Freightos, qiimaha badeecadaha laga raro Israa'iil ayaa aad kor ugu kacay. Maamulaha guud ee shirkadda Freightos ayaa yidhi 18 Diseembar maraakiibta u socda Israa'iil ee ka imanaya Aasiya, Bariga Afrika wuxuu aad uga dheeryahay qiyaastii 7,000 oo mayl badeed ilaa iyo 14 maalmood marka loo eego kanaalka Suez. Waddadan waxay ku kacaysaa qarash shirkadaha iyo shidaal badan. Madaxa shirkadda Freightos ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, khidmadaha gaadiidka badda ee Shiinaha ee dekedaha Israa'iil ay kordheen inta u dhaxaysa 46% ilaa iyo 58%. Waddooyinka cusub ayaa ku qasbaya maraakiibta Israa'iil inay maraan Liibiya iyo waddamo badan oo Afrika ah, waxaana laga yaabaa intan ay ka dhigayso kuwo aad ugu nugul in la bartilmaameedsado haddii ay sii socoto gardarada iyo gaadominta iyo gaajada Gaza. Cabdijabaar Albo oo falanqeeya military iyo istaraatiijiyadeed ayaa aaminsan in hanjabaadaha lagu furayo wejiga labaad ee badda Mediterranean-ka oo ka dhana maraakiibta Israa'iil ay tahay caqabad cusub, kuwaas oo bilaabay inay beddelaan jihada ay u socdaan marinbiyoodka Jabalta oo ay la kulmaan caqabado badan. Alba ayaa sheegay xaaladda badda ee Mediterranean-ka waxay ka duwan tahay badda Cas, iyadoo badda Cas ee ku dhowdahay xeebaha Yemen, iyadoo masaafo aad u weyn u dhaxayso xeebaha Liibiya iyo badda ee Mediterranean-ka, waxaana halkaa ka muuqda qalalaasaha baahida hubka riddada dheer. Wuxuu raaciyay sidoo kale Liibiya waxay u baahan tahay xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Israa'iil sida ka dhacday dhinaca badda Cas, iyadoo la rumaysan yahay in maraakiibta basaaska Iiraan ay xuutiinta u gudbiyaan xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Israa'iil ee mara badda Cas iyo Babul Mandab Strait. Alba ayaa sidoo kale meesha ka saarin suurtagalnimada howlgallo tayo leh oo ay fuliyaan qaar ka mid ah kooxaha Liibiyaanka oo ka dhana maraakiibta Israa'iil ee ku sugan badda Mediterranean-ka, iyagoo isticmaalaya doomaha ismidaaminta iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn, isagoo falanqeeyuhu u fariin u diray Israa'iil in badbaadadeeda ay ku jirto joojinta gardarada ka dhanka Gaza. Alba oo sii hadlaya ayaa yidhi waxaa suurtagal inay jiraan gantaalada lidka maraakiibta oo laga dhaxlay taliskii Qadaafi oo weli ku jira bakhaarada qaar ee dalka Liibiya, waxaana laga yaabaa in loo adeegsado fariin digniin oo ku socota Israa'iil in biyaha ee badda Mediterranean-ka aysan sidoo kale ka jirin nabadgelyo. Falanqeeyaha militariga iyo istaraatiijiyadda Alba ayaa ka digay in sii socoshada dilka ee Israa'iil ay ku hayso dadka Mareykanka Gaza ay suurtagal tahay inay furto dhowr jo oo ka soo horjeeda Israa'iil maraakiibteeda oon ahayn Liibiya oo keliya, laakiin sidoo kale waxay gaarsiisan tahay Tunuusiya, Aljeeriya iyo Marooko. Waddamadaasi oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiina iyo dhadhaqaaqyo taageera qadiyadda Falastiin, laakiin qaababka dhadhaqaaqani waxay ku xidhan yihiin inta ay leeg tahay awoodaha ka jira dalalkaasi